Sinis ev şu. Şaka adag. Oli xirirta qurxinta dharka dumarka. Ee loo yaqaana baatiyada. Ayaa halkan ka soconaysa. In badan oo ka mid ah haweenka waxay aad u jecel yihiin ku labisashada dharka loo yaqaano kariska ama buufiska, balse in badan oo iyaga ka mid ah ma oga marxaladaha laga maro, mana oga in lagu sameeyo gudaha dalkeenna, oo waxay u haystaan in dibadaha looga keeno iyaga oo sidaas ah. Balse farsamo yaqaano waa la u fududeeyay samaynta dharkaas ayaa ku dhex sameeya gudaha dalkeenna, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Sheekadanna waxaan uga warrami doonaa Xasan Darbane oo ka mid ah dhalinyarada farsameeya dharkan. Qaybta dhaqistana waa tan oo dharka hadda waa la dhaqaa. Waa ujeedin. Biyaha lagu dhaqaa in biyo caadi waayo oo biyo tubada waayo. Marka qaabka loo dhaqaa inaa arki doonta insha Allah. Marka marada waa tan oo aad diyaar ino tahay maradi haaraha madowna wuu ka baxaa marada daaya war cadeed laakiin hadda saasiya maqatay. Marka natiijadeeda waxaa la arki karaa qoraxda markay ku dhacdo, marka qoraxda qabanayso madmadowgan wuu ka baxaa waxay noqonee maradliishee. Dhowr nooc ayaa loo buufiyaa dharkan. Qaybta koowaad waa in la sameeyaa biyo aad loo karkariyey, kuwaas oo lagu qasi doono ranji dhowr kalar ah, waxaana ranjigaasi lagu kudkudi doonaa, yacni la gelgelin doonaa maro dhinacyada laga guntay, bacna lagu xiray oo meelo ka mid a ay ka qaawan yihiin si goobahaasi qaawan oo keliya uu kalarka u qabto. Waana dharka ay dumarka yidhaahdaan kariska. Marka saas loo qaso, marka inta waxaa igu diyaarsan dhar, qaybtan waxaa igu diyaarsan dhar, marka inaa kala geliyaa raa, marka qaabka u gelinaya waa arkaysan. Qaabeysha faraaqiso. Hadda waa kanaa dharkii aa wadaa waxaa rabaa asliga inaa wada geliyo iniiri marka saasaan leeyahay. Biyahan zaa'id ay kulul yihiin oo waa dareemi kartaa gacmaha caag noogu jira, waa galoofis caadi ah. Waxaa jira dhar kale oo aan la karin, laakiin beddelka karinta si caadiya loo mariyo ranjiga iyada oo la adeegsanayo istaambooyin, burush yar iyo khibrad kale. Bal aynu aragno Xasan Maxamed Xasan Darbane oo calaamadda abalka ku buufinaya mara baatiya oo halkan taalla. Waa soo qaatay saasaan leeyahay. Saasaan dhahay waa ka abalkii ay soo baxay oo ilaa saddex sarad aan ka dhigaa, qaybtaas saddex sarad aan ka dhigaa. Marka waa arki doontaa qaabku ku soo bixi doono. Sabarki koowaad, kii labaad, saddexaad. Saddex kala aadan saddex saddex ka dhaxayno. Qaabtaas maradi qaabka ee noqotay
طبعا كوح كله او يساق الله شقاءنا وحي يكون مشغول سيهين سمين تمروين كله او اي سارة يان على مدى يأستامة كدوان تيغو سميهي حسن درباني كيف انك موجودين شقاء لك سعودة لا كده كيف تسك لقودها نشقاء لك سعودة كيف تانا رك لك شقينا وايغا دايما كاستمينا كيف تانا أيضاً الشقق على قصعته قول جديد بركي ونود ديارسان نواكنا أو هالكاس ديارسان سنة دي لبادي يكون أيو هاوشان قدى قلي بل سنة لبادي يكون يوتو دبادي أيو صورة قشي إن معلم رسمي أو كون نقضو وحانكو عاويه انت بادن برشاد حرفدن ولا لهي او مدكو شقي سنة يا حرفدن واكن حسن محمد حسن حسن درباني او ينو شرحيا مرحلة ديه وكسو مري بوفين تدركن عبدالشكو شاشا يو تي في قسيت سومالي تي في هذا ماسينتين وربحين تعمان تنك ديار نيسان يوجي جانبو كان دان وحد او كب ديارسان ودركي او لسو دياري مركا دادا جيرو او شقو ليدا لكن عليك مانتا وحان ديار وحي ina shaqadeed leey u yidin oo aan shaqeysto marka laga tago inuu dharka buufiyo xasan darbane waa bare yaani waa macallin dadka bara sida dharka loo buufiyo uma furna iskuul oo dadkaasi wax ku baro balse waxa uu adeegsadaa baraha online-ka sida YouTube-ka iyo TikTok-ka inta badanna waxa uu sharaxaadihiisa casharada ku soo gudbiyaa TikTok-ka صاحب بدن ايا نجح ليستا سو قدبنت عشرات اللي حريرا بوفين تداركا كواس او سيوين او حرن بريس يوتيوب ايا تيك توك مركا مرض قويسيت كدبا سانس او كوكوسي سانا او كوكوسي كدب رنجيغا لسو قسا رنجيغا مركا لقسو حالو شو بدونا او يعني شان كالرا لقليغا خيب كستو رنجيغا ليدا هيال سارا مركا وجوجين ادرشان خيبا ايتالو خيب كستن رنجيغا دا سارا مركا ارك boqolaal la mid ah xasan darbane ayaa ku nool dalkeena kuwaas oo awood u leh inay naqshadeeyaan dharka noocyadiisa kala duwan balse ganacsato badan oo dalkeena ku nool kuma baraarugsana ka faa'iideysiga dadkan balse taasi beddelkeeda waxay dharka noocan oo kale yacni kariska loo yaqaan inta badan ka keensadaan wajale taas oo sababi karta إن دقالك بدن كي أي كجه لي لعين مقدشو أي وبحضو عبد الشكور شاور باهين تسيتي